mid waa ti koobaad oo waxa weeye laba doorasho is saaran ba hadda dhacaysa xisbigyada hadda tartamaya saddexda ah laba cod bay u baahan yihiin halka ururadu ay hal cod u baahan yihiin marka labada doorasho dhacaysa waxa weeyaan doorashadii madaxtooyada oo xisbi lagu dooranayo inuu madaxweyne noqdo xisbigii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada saddexda xisbi ee dambe soo bixi doona marka halka waxaad ka garanaysaa xisbiyada wadani kulmiye iyo ucid laba cod bay u baahan yihiin mid waa ka ay madaxtooyada ku imanayaan midna waa ka ay xisbi kusii ahaanayaan halka ururadu ay u baahan yihiin hal cod oo ay ku noqonayaan waayo ku madaxweyne ma noqon karaan hal cod oo ay xisbi ku noqon karayaan marka halka waxay ka saaraysaa isbahaysiyada la sheegayo dulmaanada la tumayo shirarka la qabanayo waxaasoo dhan meesha way ka saaraysaa waayo iminka waxaad xisaabisaa xisbiga wadani iyo waxaa noqday tusaale ahaan isbahaysi ururka kah la yidhaahdo xisbiga wadani wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo taasi waanu garanay waxa kale uu rabaa inuu xisbi kusoo noqdo kahna wuxuu rabaa inuu xisbi kusoo noqdo marka codka sidee u kala qaadanayaan ma wadani baa ka sulaya inuu ahaado inuu xisbi kusoo noqdo oo wadani giidhana halkaasuu ku gebagaboobayaa socdaalkiisii mise waxa weeyaan kahba buri maran laga kariy waayo qof walba hal cod oo keliyata ayuu leeyahay iminka qofka safka soo istaaga wuxuu bixinayaa hal cod oo madaxtooyada ah iyo hal cod oo xisbinimada ah marka halkii cod marka wadani la siiyo still wadani cod kale oo wuxuu u baahan yahay inuu xisbi kusoo noqdo ah ama kulmiye iyo dee cidda la bahaysa marka taasi waxay meesha ka saarisaa isbahaysigan waa indhasarcaad iyo maxaa la yidhaahdaaye isbahaysiyadan xisbiyadan isku biirbiiraya waa nooc min olola ah waa indhasarcaad dadka lasku jebinayo taas waa mid farsamo xumo weyn ba halkaas kasoo socota ta kale ee iyadna ka jirta waxa weeyaan saddex urur ama laba xisbi iyo hal urura oo u baahan inay soo noqdaan saddex nin oo ilmaadeera oo cidda hadda way shireen la leeyahay oo codkii meel bay u hibeeyeena ayaa madax ka kala ah waa kulmiye oo maxamed kaahin uu madax ka yahay waxa weeyaan wadani oo guddoomiyaha soo socda iminka ciro markuu ka tago guddoomiyaha ku xigaay waa xirsi iyo kah oo maxamed xaashi saddexdan nin waxa weeyaan siduu codka ugu qaybsanayo waayo waxaynu ognahay codka deegaan iyo beel marka lagu sheegayo haddii la yidhaahdo codka beeshaas ama deegaankaasi boqol kun buuli oo cod bay hayaan dameer ay kaadharkii u wada yaalaan oo equally loo qaybin karayo inta kaadharkii maanta sidaa miiska loogu soo daadiyo la odhanayo adiguna 25 kaa qaada ana 25 kaa qaada ana 25 kaa qaado ma jiro waa sida dadka loogu ololeeyo oo miidiyaha wax loogu sheego un markaa saddex nin oo deegaan keliyaata kasoo wada jeeda oo jufooyin kala gedisan kasoo jeeda inna mar keliyaata la yidhaahdo waa la shiray oo waxa weeyaan deegaankii dhanaaba halkaa iskugu biyo shubtay iyadna waa farsamo adag ba halkaasi ka socota ta kale ee ugu dambeysan ku dari lahaa waxa weeyaan arinta farsamada siday u dhaci doonto doorashada iminka waxaa ku cusub iriska ama isha budeeda ina lagu codayn doono waxaa ku deeqday lacagteeda waddanka taiwan la yidhaahdo softwarekeega iyo farsamadeedaba xukuumadda ayaa gacanta ku marka taasi waa waxa weeyaan arin waxa weeyaan imika soo welwelkeega ay dadkii ay dareemayaan waxaa la samayn karaa hal goob ina waxa weeyaan shaqadeeda halka qof ay ku bixin karto 30 daqiiqo halka waxa weeyaan goobaha kale ee cod badan laga filayo waxa weeyaan lagu bixin karo 5 daqiiqo qofka keliyaata inuu qofkuba 5 daqiiqo ku codeeyo oo meesha kaga dhaqaaqo halka goobaha kalena ay qaadan karto waxa weeyaan 30 daqiiqo ama natiijadeedaba dee waxa weeyaan qofka softwareka hayaayo uu maamuli karay marka nio waxayna taasi ka muuqataa siday u wada dhaqmayaan hadda dhaqan baa ka horeeya dee qofka waa la yaqaanaa dhaqdhaqaaqiisa iyo dhaqamaadkii natiijada uu filanaya awgeed way haddayda hadaladooda dhegeysataan kulmiye wuxuu aad ugu celcelinayaa doorashada natiijada ma aqbali doontaan wadaniyo wadanina wuxuu aad ugu celcelinayaa inuu meeshiiba ku geystayba marka halka labadoodiiba guuldaradii meeshii way ka saareen mid guuldaraysanaya inuu jiraba meeshii kuma jirto mid yidhi waxa weeyaan waan aqbali doonaa doorashadaasi wax kasta oo kasoo baxa guul iyo guuldarro ilaa hadda lagama hayo marka waxay
waxay ku tusinaysaa inuu mid walba uu diyaar yahay madax adeyg iyo meesha waxa ka soo baxa inuu qulbi doono ama waxa weeyaan uu qaylo ka dooni doono. Arrinta ugu dambeysan kaga ku dari lahaa doorashooyinkii ugu dambeeyey soo dhacay, laba doorasho ugu dambeysay soo dhacday 2017-kii tii madaxtooyada ahayd iyo 2020-kii tii golayaasha deegaanka lagu soo doortay. Marka waxaad ka dareemaysay in ay isbedeshay wacyigii, waayo Raan baa sheegay markuu madaxweyne deegaankaaga u sharaxan yahay iyo marka uuna madaxweyne u sharaxnayn way kala duwan tahay. Deegaanku markuu madaxweyne u sharaxan yahay waxa uu xoog bad saaraa, xoog saaraa inuu kaarar badan la qaato oo codku aad u bato. Marka iminka cidda nin lagu leeyahay waxbay jaan goynayaan musharax madaxweyne horta meeshii kuma jiro. Marka kaadharka labada madaxweyne u sharaxaya ayaa markasta ka badan kaarka wadani jufadiisa iyo kaarka maxaa la idhaahdaa kulmiye jufadiisa, labadaasa ugu badan. Hadda waxayna ka muuqataa 2020-kii doorashadii golaha deegaanka ka dhacday, golaha deegaanka magaalada Hargeysa labadaa keliyata ayaa ku soo baxay. Dadkii kale ee deganaa ee Hargeysa kasoo bixi jiray Axmed Dagax maxaa la idhaahdaa isha Boorama 30 May, dadka aad kala garanaysaan deed kala degan oo weligood kasoo bixi jiray Hargeysa kama soo bixin absolute. Golaha deegaanka hadda Hargeysa fadhiya waa Muuse iyo waxa weeyaan waa Muuse iyo maxaa la idhaahdaa iyo Cabdiraxmaan Ciro. Codadkii halkaa ka dhacayna gobol ahaan Muuse ku gacan sarreeyey, degmo ahaan waxa ku gacan sarreeyey Ciro. Marka ujeedada aan ka wadaayo waxa weeyaan bulsho walba iyo deegaan walba effortka ay gelisay inay kaar qaadato waxa ku xidhan tahay cidda uga tartamaysa. Marka dadka awdal degan iyo dadka kale ee ceel afweyn ku shiray iyo dadka kale ee aan musharaxiin lahayn mar layba waxaa ka cod badan dadka u tartamaya madaxtinimada. Dadka laftirkooga iyakoo laga cod badan yahay waxaa qaybinaya ururadii 3 urur markuu deegaankii kasoo wada jeedaan oo 3 diba u baahan yihiin in ay xisbi ahaan usoo gudbaan. Markii horena madaxweynihii aana musharax aanad ku lahay oo codkii xaqa kusii yar yahay, codkii oo yar baa qaybsamaya. Marka anuu intasaacaadkan hadda iminka waqooyiga ka dhacay ururaa isku biiray iyo cid baa shirtay oo go-aan soo saartay inay wax natiijada ay ka bedelayso lama muuqato umana maleeyo. Waxa weeyaan ninka Muuse la idhaahdana waxaad aragtaan inuu waxa weeyaan oo waxa weeyaan aad relax u yahay, inuu nin aad uga degan yahay ood u maleyso inuu ku og yahay natiijada halkaas ama una walwal ka qabin positionkiisa inuu yahay baad u maleysaa. Ninka kalena waxaad u maleysaa waxa weeyaan inuu isisiiyeyba hadda inuu madaxweyne aan la dooran oo dariiq socda inuu yahay. Marka intaa uma ku dir lahay ciddii kale xog inagu kordhinaysana waan soo dhaweynaynaa. Deeqa ku xigay may hilul waa mahadsan tahay gaboosana waa salaamaya iyo Raan oo si fiican u falaqeynaya runtii oo si fiican u dul istaagay. Niyow aniga marka dhinaca kale aan ka fiirinaya waxaan leeyahay horta wixii xog ah dee moogta xogta dadka u dhuundaloola marka laga soo tago dadka Somaliland deriska isu yaqaano ogoongoosadka aamisan marka laga yimaado xogta kale ama faalladooda dadka ugu badan ee haya ama u dhuundaloola waxa waaye waa reer awdal iyo reer isi oo aada u falanqeeya oo aada u faalleeya waqti waxaad moodaa inay xoga badan iyo qaabkay wax u dhacaan aad ula socdaan waqti. Marka dadkaas horta faalladooda iyo falanqeynto xogta lagu saaray mid waa isla wada qabnaa dhammaanteen. Xilliga electionka beela meela ku shiray, niman meela soo istaagay, gruubyo isku biirbiiray, kuwa telefishin la hadlay, kuwa meela is istaagay, oday maraaqo hadlay, waxba kama jaraan, waxna kama gooyaan, waxna kuma daraan doorashooyinka iyo natiijadada soo bixi doona. Qaar baa meelaha soo is istaaga meel kasta, qaar baa xataa xabada qaata. Hadhow electionka iyo qofka soo baxaya iyo natiijada wax badan kumana daraan, because saadaasha halkaa laga qaato. Taa waxaan ku dhisayaa marka waxaan leeyahay
هذي بيلا شيرين أو هذي أوريش كبيرين أو هذي أضي حلين أو هتو دور مذو حلي أو مذكر هدو حلي نتيجة صوب في حدون تي عدة مذحينا كنا قندون سومال لانتا إلكشن كان عين نوفمبر I think 2 weeks أو حكي مين هنا في لي ما كان كويسو إيه واحد كلا صوب في حدون خرطة واتاس تأوان سكوت رأسنا لنا عكلي مرضى على هذا العقو يو شيلينكي سومال لانتا شيلين بيلي أما هو صور عيا مكروك adoon ka meel kasto la joogo waxa ugu badnaato wadamadan developed countries ee Africa iyo Middle East mar walba election time lacagta ee local ka ee waa economic perspective mar walba korbay u kacdaa because waxa keenana waxa weeye dadkii ajaanibta ahaay ee dalka aan u dhalan marka sida la yeeyay Soomaaliland dal ma dhaayo moqta waxaan ka hadlayaa waxaan rabaa inaan shilinka u imaado moq marka kaba soo qaad Madagascar oo kale ama South Africa oo kale Namibia Kenya ba election ka dhacaya shilinka wuu hashkadeenaya you know why dadkii ajaanibta ah ee waddanka degana lacagtoodii bangiyada ugu la jirtay oo dhan inta badan way kala bax money absorption baadayo bangiyada lacagta waa laga baxa inta election kale isku haystay waxa soo bixi doona maqalada saadici doonta wadamada aan aadka institution kooda u dhisnayn ba qaadlay marka shilinkii maxaa ku dhacay shortage baa dhacaysa lacagtii doorka ahayd way ku yaraanaysa qaali bay noqonaysaa marka hadaa door doonaysid qaali bay kugu noqonaysaa in Soomaaliya oo kale hadda u soo baxo markii doorashada federaalka ama isteedida ay ka dhacayso dee lacago waxa la isticmaalaa cash ah wax lagu kala gadanayo odayaasha lagu sheegay kala siinayo money supply ka aad buu u kordhaa marka dadku way qadayaan qaar baa shaxaadkoodii waxooda iyo way kala kacday hadda Soomaaliland salaaxsi u soo qaadanaya waa la qaylayaayo dadaba bilaabanay shilinkii marka maxaa ku dhacay shilinkii wuu hashkadeenaya marka hadii sida laga wado dadabcan fluctuation ka percentage ka uu kacay dema noqon karto wuxuu ahaa 10 wuxuuna noqday 4 I don't think in a percentage no asa ay lacag hal mar boodi karto dimaashi iyo waxba ka dhicin marka taa horta waa taas shilinku sidaas uu hashkadeenaya ama in lacag la yimaado ama lacag ee bangiyadii iyo shirkadihii waaweynaayo ee dahab shiil iyo lacagahoodii ha kala baxaano ingiriisi meelaha u dirsada meeshii rabaan oo markaad qofku tiraahay $100 baan bedelanayaa shilin baan wataa qaali ay kugu noqoto marka horta scenarioyinkaas ha ka waa economic perspective ma kan ka fiirno shilin Soomaaliga marka waxba haday cirka aad iyo haday baahalka aad waa election time ka iyo isbedelka imaanaya baa taa lagu baahkeenaya mid kale kama dhex arko inta badan waa galaayo qolalka waa dhageystaayo de dadka Soomaalidaaba aad u falanqeyso uga badan waxaan filayaa qolada Soomaaliland ayaga kala qaybsano de waa kala garanaysa xisbiba meel buu u badanyahay oo aad uma doodaan oo election baa jiro oo doodaha la isma ogolo oo Soomaalida kala uga badan in la is dhageysto oo la faaleeyo marka filashada inta badan dadka u badan 180 ka ilaaho Muusa soo baxaya rajada Muusay u tiirinay aniga was like war Muusa Soomaalidiina badda galiyay Soomaaliland tiina qiiqisha galiyay dadku maxay ugu rajeyn election ka iyo saabaashan xageebay ka soo marka ma ku darayaan marka dadka u rajeynaya faaladooda ma raacinayaan consequence ka war haduu Muusa ku soo noqdo Soomaaliland tii maxaa effect uga imaanaya Soomaalidii MOU gi iyo Ethiopia iyo halkaas haduu sii joogo Soomaaliland tii maxaa ku dhacaya mustaqbalkeedii muxuu noqonayaa faallo deep down ah oo halkaasii galeysa oo rigid ah qofkii ma haya laakiin waxa rabaa inuu dhaho Muusa soo baxayo weyna iska cadahay annaguna Muusa rabnaa Muusa mideeyaa rabnaa muxuu mideeyaa Muusa Muusa muxuu mideeyaa Muusa bini aadan uu mideeyey maba arka aniga kama wa dhex arkaba meel Muusa uu mideeyey meel kasta dadbuu geliyey meel kasta dib buu listay meel kasta waxbuu ku shiday marka amayba u fiican tahay aniga faaladayda waxay ila tahay Soomaaliland goorigooska doonaysa xataa Muuse inuu dhaafa loo qaato Soomaalida midnimada doonaysa iyo deganaasha halkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxdeennu ay rajaynaysay inuu maamulka isbeddelka dhacaa jirayna marka anigu isbeddelkaas aan qabaa inuu khayrku ku jiro deganaantu ku jirto nabadii ku jirto wanaagna ku jirto oo wax badan laga dhex raadin karo hadii hatta waxa weeye midnimo la raadinayo hadii laakiin hadii Soomaalida conflict ay hadii raadinayso oo aan rabno Muuse ka bacdi intu meel ka dagaal galiyo khayr ka sii dambeeyo ma filayada arag haduu Muuse kaliya soo haro derbi galo de qorigiisa dabka abuu wadanaya abaan anigu qaba marka waxaan leeyahay
meesha akhyaarta ee gaboose iyo haday ku soo noqonayaan akhyaarta muuse mideeye aaminsan oo inuu u filayo 185 inuu soo baxayo saadaasha halkaa u wada consequence-ka ma ku dareen iyo mustaqbalku sidee noqonayaa maxaase ka soo noqonaya oo soomaalidii kale ee geeskaba maxaa uga soo noqonaya haduu muuse 5 sano oo jadiid ah soo qaato iyo 2 sano oo kale uu ku darsanayo more 7 years oo muuse sii joogo maxaa ka soo baxaya halkaa maxaa ka soo baxaya muxuu geysanayaa ifakti ah maxaa ka dhalan kara siday u ekaanaysaa marka halkaa bal ha ku daraan qolada muuse mideeye aaminsan laakiin anigu ma ahi aragtidaa mid qaba oo aaminsan muuse mideeye muuse waxaan qabaa inuu loo dhaamo deegaankaas in loo dhaamo soomaalida kale midnimada aaminsan oo nabadda iyo dulnimada raadinaysa aniga marka saas ay ilaa tahay inkaadi kelmad baan dhex gelinayaa wargabooso hadalka aad sheegtay anigu horta waxaan ogaa haddii doorashada la qabanayo madaxweynuhu ma shaqeeyo guddi doorashaa jira guddiga doorasho wuxuu ka kooban yahay 2 xisbi wadani qayb ka socota iyo baalki iyagaa marka ad haddana kaarkii maba jiraan layiri waa il tekhnolojiyada marka ma waxaad leedahay ciidana qolada kale uma joogto oo xisbi xaakimka meesha maamusha taas horta maaha cadaalad ma shaqeeyo uma eka sheeka baalki waxaa soo hadhay madaxweynaha madaxweynuhu markii electionka la galo 13 November baa la tegayay horta awood badan maraysa aad u moodisaan maaha waxaa la wareegay sheekada guddiga doorashada iyo codadka inta la tirinayo horta in la isla fahmo wey midda labaadna haddaay raan arrintii uy anugu 8-aad baan idhi lagaba tiriyo madaxweynayaasha ilaa waqtigii 33 sano ee maqnaayeen 8 jeer wey inta u diwaan gashan oo ay galeen doorashada galeen yacni ama xisbiya ha noqoto ama mid madaxweyne ha noqoto marka waxay noqonaysaa sidaad wax ku wadaan hadda inay tahay khayaan haddii kaar ma jire qoladii codayn jiray oo la qori jiray oo hadda uuraan ka sheeganaya waa arrintiisa oo jooga oo ormadaha meesha way ka baxayaan bisha tan markuu qofku saaro meesha waxa la bal odgaranaya qofka dokumentigiisa dadkii la diiwaan geliyey wa horta waa diiwaan gelin ba meesha lasa inta u diwaangashanna somalilanta waa number way is yaqaana kow marka taas weeye arrintu ay wax ku imanayaan arrinta dhacaysana waa midda aqlabiyadana reer kuma soo baxo meesha tan waxa weye magaalada waa la wada degan yahay laakiin waa runtiisa nimanka burca codka ciday siiyaan iyaguna hadda tala fiican bay gaareen hadday golada tan codka siiyaan waa sida lagu kala badbaadiyo therefore waa run waxaas wadani maa markaa soo baxay muusena waa badbaadiya laakiin muuse sabab uu ku soo noqdo ma ima muuqato aniga u malayn maayo aniga dadku inay ka korsanyin baan u malaynaya markii labaan kasoo noqdo weye ma laakiin horta nio maxamuudo ina wax badan baa kaa qarta daacadnimo badan baa adiga kaa muuqata doorashadan qaabkan moose waxma dhacaan hadda example baan ku siinayaa somaliland waxaa u qoran in 10 kun talax ku codaysa marka laleeyahay talax baa 10 kun ku codaysa puntland godaalay fadhiday marka puntland meel laga dulboodo mudushooda ay mareen waxan waa layska qoraa waa wax layska qoro weeyaano layska geliyo kaarka at the same time ogow dad dhintayba codayaa la yidhi wadani last time way proof kareen dad dhintay baa kaarkooda lagu codayay qof dhintay oo reeri dhintay bakaarkiisi lagu codiyay marka meeshan waa soomaaliya weeye yani waxa weeye dad lagu ogaa inay beri hore rawaxeen baa kaarkoodii lahay oo guryaha yaalaano walaalkii baa qaadayo de ku odaynaya waa soomaali weeye waxaan dadkan la dhiilgaraynaya waa soomaali ka daranta arrintan isha iyo waa iska tasti weeyaan tasti weeyaan oo inta badan waa taqaanaa maxamed ka sheegay hadda soomaaliya ka sheegaysa etoobiyada aad aragtay intay leeg tahay waliba dictatorshipka ah waxba ka dhacaan dictatorshiyada waa taqwa la yaqaanaa waa qaabkii la rabaa loo dhigaa marka africa doorasho transparency iyo waxba daacada africa kama shaqeyso maxamuudow dee nin weyn baa ku mooday africa la socda arrimaheeda oday yaro waraaq meel ku ridayo oo parliamentary oo kuwa soomaaliya tendada mooyaane tendada banaanka hadii looga baxo codka sidii la rabaa loo dhigaa oo dadka shacabka ah odaynaya ifa daxtaa dadkan terrorism ma leh anugu waxaan xasuustaa nin adda koo iga sheekeeyeyo saddex far baan codiyay nebu yiri waqtigii waxa weeye riyaale la riday oo ninka la yiraahdo uu soo koreeyey ninka la yiraahdo silay wallaahi nin baa wuxuu igu dhaartay saddex mar afar mar baan codiyay nebu yiri kulaalaaban oo kitaab jaamacad igu maray marka meeshan waa soomaaliya weeye wixii la rabaa layska sameeyaa oo saasi waxu dhacayaan midna ogow nimankan hadda wadani dadku dee aadka u bunbuninayaan hadda dee quu taabto leeyahy midnimada ku jirta horta qow soomaaliya muusa isku dari kara kala jari karayo meshabalukaadi dagaal hay ballamina dee axmed farax soo caytamo waa ku siinaya ikaadi wuxuu rabaa
كبرنا لو رجيني ما قانون ما قاني سجى يوش كواه واقواه كراديك هاي دكتوري كواه يعني لحقوا كلام وين؟ كلام عقل سمين ما يصنع إلى يرسقر وين؟ هذا ران ما يسمع له صار. أرتم ما يمغلس عنفرا ما ما. جراد جراد إسبيس ما يكرولا إنه صفر جراد إسبيس أنا قاعد. ما هو عادي تغويك على سكوب حتى ترد مية سكوب حتى. أما جراد كده ما نقدر أي. أرتم إنه بيدل إنه. حلايت ما إذا. تهيلو لو كدر أنت وحوي بالبريك كاد دي كاد يهيلو الأمر. يقول محمد كوسا بحيا اوكي لاني اورت مره وحا جيره اغ اورت ميد اوغاده لمن كان عبد القور وكي عبد الرحمن تور سربلادي ليشيه اسوغ مقدسه جوغا لاعري او تي لاعري ليسكا تقاسو لاابا لوو دحاي لغا ترخيره ودك لا انت با لغا ترخيره مر دبا لوو سوخري اسوغ دني وين نودايو ريتايرمنت تي با لوو سوخري او تي واغي لا ترخيره دبا مش اسكا جوغو جيرسغا يي نكلي بوبا ايو حقي اسكا جوغيرو ماركي دمبه تي اي marqtay meeshii kala dagtay system shaqeeyay bal soo celiyay waliba bariga xataa waxa la yiraahdaa ciigaar wuxuu mamnuuc inuu shir saxafadeed qabto inuu kulamada dadweynaha ka qayb galo inuu shirarka beelaha ka qayb galo waxa soo dhawaa laga baangareey yani kala rajab tar xaftu ilaahay uu naxariis oo baanba laga saara si uusan dad u ururino beelaha xataa dad ku badan yihiin ku shirayaan waa loo diiday inuu tago waxa kala jirta meesha ee yaa furay wada hadalka Soomaaliya dawladda federaalka inay la hadlaan niman kale tasiilay iyo Muusa Afray meeshan niman ka jeeganta aba meeshan istaaro oo dibiya Muuse waad ogeydeen laba mar buu dhil qaatay Jabuutina Xasan dhil buu ka qaatay inkastoo markii dambe ku gadi farmaajana waa ki dhilka ka qaatay ee almost de farmaajo waa ki tagi kaare Hargeysad tagi gaare u sheegay ee waxa uu diyaar garoobay airport oo ku sii tagay abiye markuu la hadlay raadin imanaya ag nimankaas wax isku dari karaya wax kala jari karaya saawla sooda laakiin ninan waxa weeye aagad biyaabiyeen kare ila tirada deeqo waxa weeye kara fiican tana baddu iska imaan sadalka Soomaaliyeed way tiraa walaashiyaan abaddu beer ma jirtay oo dalka Soomaaliyeed mana kala aad ka mana kala xog yar ah laakiin iska imaan Absolutely. نن دين لفلك كرايو دين كاو فلك كرا بلو بهاي لكن الرو أم لا ين ما يلو قادة حتى إسكندر فرجيسي مركب رانو حتى كم قد يكره رانو مي ما ورت جماعة تاجي نورتو عمل لي جماعة تاجي واحتر من لي ولين أقوال بوسو أنت هالإنجليين أنا كوسي درسوا معناه رانو مركب واحد لا ضاي موسى markii uu ka geysanay soo sanaagii waa tii dawladda federaalku ay ergay u magacowday la soo shiday binnimay ka raadinaysay weena ku saxnay baaleedahay oo binnimada Soomaaliya markaa la saadinay in dawladuna sidaa ula shaqeyso asaguna halkaan uu ka baalkeeyo binnimada halkaan saasa ka wadaan wanaagsan iyo halka meeshan halkeedu inuu Muuse joogay ku farciyay Hargeysaad ee xal laga rabo iyo meesha la yiraahdo Barbara حلك وحكتي على موسى جوه بروي يا رجس محل بنا نو كربنا حصلت بنا كربنا أنا حلك فاسي واحد ويا دارش هذا ما فاسي دارش هذا ما كم على أو دارش هذا كتيب ويا لكن دارش هذا الكبير كله هين أنا ما وضني ما أتشن جدا حلك واحد كاتس ما ماشي حصلت ما لجرب حلك مرة بنا نو يوبي قصي الظاهر برد والظاهر بسيط لنا إيه يا رب قاعدون بقى الله بس على دول الفيديو بنكشف هذي أبوال يرى لقى وصاق عبنا يا طيب كبرنا الناس تكوبات محمود بوها كوميشن كدور شوين كأي معمولة يدور شوين ك وصح لكن كوميشن كدور شوين ك عدد كور هاي سكي كهري كان waxa gudoomiye ka ahaa riyara oo nin kulmiye ahaa qaylo badan baa ka jirtay marka xubnaha todobada ah ee ka jira todobada gobol iyo waxa laga kala keenaa maxaa la yiraahdaa saddexda xisbi baa laga kala keenaa intaba inay kulmiye xisbiyada lagu sii kala darsaday ay yihiin ayaa dhacday wayna dhacday mar hore nin riyara loo dhinay ka commissionkan ki ka horeeyay ahay wuxuu ahaan jiray nin golaha dhexe kulmiye ku jira ayuu ahaan jiray waana laga dabatay kara waa xaqiiq kolaba commissionka ayaa maareynaya doorashada xukuumadu farq kuma yeelanayso laakiin waxa ku darsanaysa hadalka imka aan sheegay inay iyaga kaba uu ka tirsan yahay dhanka xukuumadda ay ka imaadaan
ان سوفتوير كا يهشيسيدا يا مالجلينتا عده سو صحيحدا يا عده تقو موتا عده سو صحيحدا قلب كانت وا حكومه مركا ما كنت اوريدي كوميشن كمر دبا ايا لو سو وريجيا عده غانت كو هيساي وا حكومه تاس مركا تان ليهي سوفتوير كي غانت كو هيان فرسنادي بي كشقين كريان وا ارينتا ايان كودي تكلم كدير لها هذا الكتاب بناله أنا واحد في القيء أن سدي أودع شرطة دار شدو يسدي أودع كرتا لكن ولي أبين يا كي قاعد داسا كوه بانية قاعد داسا رجينة يا إن الصوب بحدا مش مبكيني بذا منا أنا اسمنا ليه وحيابها مصير جاي حد تاجن بيكو كل دويه لبذا نين الصوب صعب وهذا نبض كهذا شوك عليه waxa ugu horeeya ee wadani codka lagu siinayo beesha ay la fuu ku shirtay waa in difaac ka qayb qaataan SSP ay ka qayb qaataan arin nabadeed ma aha marka waxa weeyaan waxa la iswaydaarsanaya meesha wadano aragtideeda shakhsiyanka ah ee waxa weeyaan cidda ku haboon ee wax kala fudaamin karta ama wax kala xilin karta meeshaas kuma bedelin hadaan ku dir laha anida waxa iga xuseysay inta awdal baan ka soo jeeda يوم موسى أو حوي أنا أول ما حوي إيبي حضلينا أول لغة هذا يعني وعيب وين بيتاعي وعيب وين بحق أساسا عطه مركع هذا من شلة لا هنا عدلا عضينا يوم إن موسى أول هرت لغة عدين مشي الدانة يكلا بها لغة عدين أنا أول لغة عدين موسى عد أول إنه نهيل إن تود دانة هذا لك هذا تحصل أنا شلة لها لكن تعال كي قال إياه عند كم ناس صبا إياه وحوي يعني عدة وحفر دامين لهاي كم بدرين waxaan ka hadlayay oo nambariska meesha yaal sida ay u dhici jireen iyo waxyaabaha ay imka murgane taagan markaa waxa ku soo dhawayn lahayd abwaan daah assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh adeer markii hore waxaan leeyahay xalay gelin dhaadkii maran joogay guriyeyga gelbi dabasho mooye maran koga sidiiday sida neef la gowracay maran galan galcoonayay ko ay isku duubay on hago kam isku soo si kam tradii waxaan galay meel joogta iyo horta markii hore cambaareyn aad u dulqaadtaan saaxiibka horta waxaad ii ogolaatay inaan saaxiibkay helowle wiilkayga gaboose axmed haddii la ku rooyaa aqooyahankeena weyn axmed faarax abaadir iyo dir tan iyo nin aad igu culsoon isagana saaxiibanay maxamed shabab inaan odayaasha salaamo alaan duriye iyo maxamed cilmi iyo ka tegin haddaan qof qof sii wado dadan kala dirgaahay meesha kuma jiraan wada dadkayii baa ku jira oo national pilot iyo rag badan baa meesha ka buuxaya saciid iyo madaxweynahaygi muhtaar oo madaxweynihii waa ka tagtay kama tegin kelimadii ugu dambaysaaba ahayd madaxweynahayga mukhtaar weligeyna ka tegin waayo ilowna aad baan kuu salaamayaa dhammaantiin horta nimayo marka koowaad gaboose waxaan horta gaboose caawa adeer waxa igu walaahay igu bilaahay igu talaa inaan naftaada iyo wiilkaaga iyo ooridaada ana cadow kaga tageyna waa u dhimanaya waxaana kulamida wiilka Hargeysa ku dhashay Burca ku dhashay Boorame iyo Lascaanood sidaa darteed haddana maahmaha aan bixiyay baa jirta oo la yiraahdo Sarbeebe waa xikmad fulay haddaan waxba Sarbeebe waayo nima yahay uu heelay yaabina xay calaadsanina midnimadu naxayb ma goosiguna jacayl ma haddii ay halka iga faydo yaabina horta waxaan ka sheekeynayno meesha aan ku gudbay anigu waan yaabana marba si aan xaq baleegayayo waxaan arkay in masan makhrib saaxdo oo masasay jaqeyno muujiyay ila boodo markaa waagu dilaacay anigoo muratoosay markay macnaheeda inaad fiye ka sheekeynayso horta aan arkay waxaan u cudud iyo hadii la guuray wadari wadari iyo kulmis waxaad ka sheekeynaysaa anigu wax filimanti Jack Norris iyo hadii la guuray Jack Jan aad ka sheekeynaysaa oo beer la qotay markaa sarxag walba luutay warmiyad wala wada marqaansay markaa sanad sanad leeyahay adigu warqaadkaaga soo qaado wax ka marqaan oo iska sheekay marqaan qaybteedan ka qaadanayaa shafoosta yaa hadlaya waxaadii muudna dadka aad ugu dadaal waxaan ogahay cuncun badan iyo xanuun badan baa dhalan dooray haa muudka ku dadaala muudka lagu dadaalay inta aan hadlayo waa sala iska adkaysto waa odayga daahir socdaala hadii aad rabto yaa hadlaya iyada intaas aan doonayaa hadalkii hadii meeshan daan kaga sheekeynay Faisal Xaray waraabe oo walaweyn miyay idin caayaan maya muxuu ahaa muqmad miyay geeyeen go'j cadde maya waxaad ino ka sheekeynayna waxa weeyade waxa la yiraahdaa anaga waxaan xamar daan lahayn rab waxaan naqaan la yiraahdaa dhaka la mushali koow dheereeliyo dhus la yiraahdo meelaha kale laga yiraahdo kookoon kumisaar halle laba xabagay magaca bilbilbilj la u barow beerta oo caruurtu ciyaaraan dhagoon iska xisbiga caruureynayo dowlad aan jirin nidaam aan jirin qabyaaladii oo meel isku tagtay saddex siyo albaadeer ah oo iyagu isweexay hadda ka horna
waxa jiray YouTube kaga daahir socdaal badigu tagi kartaa waa 2017 kii waxa nabi ogaada wax walba wixii laga sameeyay baa dib u qoray ibn aadamka ciid baa laga sameeyay ciid baa la waxa la ilaahay Soomaaliland SNM biro reer heebelna marka ugu dambeysa qabyaaladii laga sameeyay baa cunu doonto waatan imka day isku maran waatan imka soconaysa waa wax ku xiran waxa aad ka sheekeynaysaa inta Muqdisho nabad ka noqonayso ayuu nabi ku duceystaan ilaahay Muqdisho aanay digi anuu hadal runtan ka aqaan runtan ka aqaan dadka waatan ilaahay wax la doorto fuleynimo iyo beenba lagu naceba runtan in wax walba laga sheegan jacayl doorana maayo waxaan doonayaa hadda waxay ku kala duwan yihiin islaaxdeen mamid soomaali waa run inaynu horta qabiil baynu ka sheekeynayna qabiilkan ka sheekeynaa qolada garxaysay inaynu xoogaa qoladan reer koonfureed baanahay aan dhiraa walaal isuma guuraan axmar baanahay iyo oromaanahay iyagu isuma guuraan aad bay u adag tahay ninka garxaysaba gabadha garxaysanay tilada axmar baanahay iyo oromaan way ku adag tahay inaynu isnaalalka ka sheekeyno reerka ka sheekeyno waa wax la garto laakiin ma barnaana meeshana ma taalo inaynu fiction ka sheekeyno iyo jackey jan iyo jack norris inaan ka sheekeyno iyo wax aan jiray jamhuuriyad been ah caalam been ah taariikh been ah nacay been ah oo aan la galin xataa meesha uu ka yimid inuu meesha xisbi xisbi uu ka yimid xisbi dowladda uu ka yimid dowladda waxa ka jirta dowladda ba meesha jirta yaa aqoonsan safarada lagu taala mareyka ma garanaysaa united nations kamaa looyin markii muusida uu ka jeediyay qodobada imi ka jeedinayo bari dambuu ka jeedinayo waxaas inaanu ka sheekeyno iska fiction ka aniga waxa ila taa aqalgeena ay ku tahay marka waxaan wax la soo qaalqaalo ma laha waxaad ku mahadsantiino gidigii aad ku mahadsantiin horta ninka heerowelada meesha loo furay inaan la doobin oo ceebtiina aad qarisaan wallahi wallahi walidi la yaabo talla waayo waa dadkan dagaamadii kala dadka Hargeysa iyo Muqdisho dadka Hargeysa iyo Buuxa jooga ee aqaligii laga dilay ee dadnimadii laga dilay ee jacaylkii Soomaalinimada laga dilay ee walaaltinimadii laga dilay ee taariikhdii laga dilay ee hadba meel loo kaxeynayo mar oromo laga dhigayo dadka laga dhigayo oo mar oromowdo ma daayno afwan daayno ma waxaan ka hadlayna waxay ahayd aan horta deegaan walba Soomaaliyeed waa la falanqeeyaa dadku markii meel ku yimaadaan albuur maanta golaha deegaanka aan magaalada Burco oo shaqaaqaad ay ka dhaceen aan la kala baxay laba qabiil oo kala baxay oo maanta bandu waahay dabshiil oo taageeray Muuse Biixi marka falanqeyn guud bay naga ahay iyo xaaladaha wallahi billahi ma magac u sitaa urus laakiin waa mararka qaar kood ay fowdada inoogu adeeyeen soo moogid xagayaga qoladeen waa reerka fowdada inoogu adeey markaa iska fowdo marka waxaan leenahay mingisleydan gaagaaban ee qadada goobaysa haddii dhaawac geeda lagu xiri jiro maanka laga gaaray amraha gambada tuuray ee diiday gurigooda wixii la socday hooley inaynu wada noqono sax ma yahayn dal iyo dad iyo taariikh runa iyo wax sax inaan ka sheekeynno odayaan kuunku misaal halale ba xabagay magaca ka sheekeynno tan lagu hafsanay sida caruurtii koow laba saddex lugta laaba hebelow intaan umbiir ka sheekeynno horta qoloyin kale kala sheekeysanayo heesboodina inaan dowlad ka sheekeynno ugu yaraan waxa halkay ku soo gabagabeenaya marayna balaydiis qoloyinkiina laalaanka iyo waxaan jirin ka samaysan ama ururro u kala baxay xisbiyo u kala baxay anagu Soomaali baan leenahay dalkeenna xuduud buu leeyahay dalka Soomaaliya la yiraahdo reer Soomaaliyeed oo ninka la dooranayo oo uu ogolaanayo ugaas suldaan ama gudoomiye waxay doonayaan ku magacaabana dooranaya waa dawo iska caadi laakiin ha u qaadanina oo been haysu sheeginina inaynu dowlad ka sheekeynayna la yiraahdo Soomaaliya ma jirto wax jira maaha calan been ah dhaqan been ah taariikh been ah oo igu wallaahi igu billaahi igu talaahaya gebigoodu intay jiraysaa waa inta Muqdisho faysaagayso nabad ka noqonaysa dasra kacaysa wuxuuba intaasi ku xidhay gebigoodu waa maxaa nooga daashaa la kala tag waa beri buluuga wax ka yiri waqooyi oo hadda waa lanaan jiri waqtiga daweeyo waayeel iswaansaday gabdhaan waabanayn iyo wiilalba u soo baxay oo ka calanka walaaciyay oo igu wallaahiya rasaanood eeg baran iyo imika eeg annagoo niyay inaan been ku sheegino iyo inaan kula intaa markaan ku buunbuunina waxaan la xisbi u cud xisbi hebelka qaawsu qaadana dowlad wax yeesha dalbad leedahay dowlad bad leedahay taariikh bad leedahay taariikhdiinu ku soo noqdo waxana waxay islaamaan bal inkastoo oo leeyahay inuu uga tagay kelmadda ugu dambeysa ha garxajis ilaahay hadan ka cabsado gabadha iyo wiilka garxajis iyo xataa arab way ku adagta iyo xataa barjaca ku leeyahay way ku adagta inay qof tiraahdo
iyo dad badan oo habra wasiir u leeyda kamida in iyo qof itirada oran baan hay iyo badayda iyo barigeeya ayaan seenaya oran oo ku adagtay baan ogaa waxaan kalena Ilaahay idin ka daweeyo halkaas aan ku soo koobay hadalka yaan sii badinay in hadalkeen ha thank you adeerada waxa weeyaan hal mar oo aniga iyo dadka kale halka